كريم وخرافه ما صدق والله هذا والله ورسك شدين كاني وا اسغويسكا عيلش بيها ساعدنا وا 12 كي هبنيمو waxa halkan ku sugan saliyaha booliska gobolka Banaadir General Farxaan Qorole oo u kurgelaya xaaladda amni ee deegaanka Ceelasha Biyaha kadib soo qabashadii ninkii ku eedeysnaa dilka Allah u naxariistay gabar ardayad ahayd oo shalay lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha booliska Soomaaliya iyo maamulka deegaanka Lafoole oo iskaashanaya ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Jeelani Aadan Abadir kaasi oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Hiba Qasim Maxamed Jimcaale oo ahayd ardayada dhameysatay iskuul lagu magacaabo Iftiin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha waxaana la tilmaamay in dilkan oo dhacay shalay uu ku soo aaday xilli ay aad u faraxsanayd isla markaana ay ku baastay imtixaanka dawladda taliyaha booliska gobolka Banaadir General Farxaan Qorole iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxay soo gaareen deegaanka Ceelasha Biyaha gaar ahaan saldhigga deegaanka Lafoole waxaana eedeysanaha ku eedeysan dilka Hiba Qasim oo lagu magacaabo Jeelani Aadan Abadir uu qirtay in uu gacantiisa ku dilay Allah u naxariistay Hiba Qasim isla markaana uu u dilay waxa uu ku sheegay mobile dartiisa sida Allah u naxariistay Hibo Qasim Maxamed Jimcaale ayaa iyagu waxay sheegeen in ay u mahadcelinayaan booliska iyo maamulka deegaanka Lafoole oo ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen ninkii dilay gabadhooda gacan ka xaq daran ayay ku baxday ciidanka amniga iyo alxamdulillaahi inta islaam oo meesha joogta ee loo soo gurmatay ee alxamdulillaahi ninkii gacan ku dhiglay soo qabatay ee alxamdulillaahi gacanta hadda birta ku haysa waa u mahadcelinaynaa hooyada dhashay Hiba oo lagu magacaabo Faiza Maxamed Abukar oo ku sugnayd saldhigga deegaanka Lafoole ayaa iyana waxa ay ka hadashay dareenkeeda ku aadan soo qabashada ninkii dilay gabadheeda iyada oo u mahadcelisay dhammaanba ciidamada booliska iyo maamulka deegaanka iyo intii kale ee ka qayb qaadatay in la soo qabto gacan ku dhiglihii dilay Allah u naxariistay gabadheeda oo lagu magacaabayay Hiba Qasim kaasi oo ku eedeysan Jeelani Aadan Abadir gabadheeda shalayda soonaad lagu dilay wadada alxamdulillaah shukrana ilaahay ilaahay oo naxariistay gabadheeda ciidamada gabadheedu ninka dilay gacanta ku soo dhigeen oo mahadcelinaya ilaahay khair allah si insha allah gabadheeda suuqa iskula imaanay suuqa gudaha u gashay aniga tacsiimaha maxaafada u gudbo isla suuqa agteeda ah si adeega erhooy anaga ku soo maray waa israaceena markaan soo noqdayna gabadheeda horteeda baxday kadibna waa la soo wacay anaa soo wacay tan soo wacay taleefanka buuq baan arkay markaan arkay waan naxay mar labaadan ku soo celiyay gabadha iga qabata kheyr allah siiyo haddaas iyagana waa u mahadcelinaya gabadheeda meel xunay ka qaadeen alxamdulilah markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxoysaa waana dhaawac halis ah haddaad dadkeeda tahay haddaad dadkeeda ahaynba meeshaas isbitaal gurmadaan keenay waa baawuraan soo qaata waa soo carara isugu ma dheer maaba jirine haddaa in isbitaalka waxaa la yiri wax ma ka qaban karno isbitaal riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo alxamdulilah meeshay ku dhimatay gabadheedaanoo arkinay dhimatay alxamdulilah meedkeedu waa arkay alxamdulilah dadkii ii qaadeen isbitaalkii ii geeyeen xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday anigaa u soo waxay waxaan yidhi gabadheeda dadkii ii soo wadeen isbitaalkii ii keeneen yaa layga qashqashaadin hana laysii daawiilkan wiil xaafadda lagu fiican oo noqday iyagana waa u mahadcelinayaa ciidanka gabadheeda iyo dhallinyarada ii gurmatay ajri xasanaad allah si alxamdulilah gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan ayaa isagu waxa uu sheegay in maamulka iyo ciidamada booliskuba ay u suurtagashay in ay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiglaha sida ay sheegeen ama ruuxa ku eedeysan in uu dilay Hiba halkan waxaan u joognaa dhacdo shalay oo bisha 16-kii bishii 8-daad 2022-ka ahayd gelinkii dambe abaaro 10 saac galabnimo ka dhacay deegaanka Lafoole gaar ahaan Ceelasha Biyaha
وحانا هالكاس دعادا سوحيكو سابسانيد مرحومد هبو قاسي محمد أورنتي ننتوغا هالكاسي وكودلي كدبنا أو بحصدي هبو حكمي دهيد أردايد لغتا اسكولكا إفتين شالي نوحيكا قلن جبسي دوكسيغ ساري رنتي أيدو أودا بالدقيسو فرحادا محنكويرا هدا إيشاق أي كوجرتي أيا وحاد عادي قلنكي دنبي أيدو محنكويرا هدا محنكو مغالا ديسو أدي لباتة دا سلاكو لانتي حقيق دي أرنتاس وحيهد أرن أدو عجيب بدن هبان وحيهد قبرادو ونكسن سيدا نولاشيغي أما إيهل كوا إيه نوشيغن شالي لفتر كيدا مركي ديمانيسي وحا نولاشيغي إني سايمة دهيد أي سونيد بريهان ردن أي سونيد قبر وحبرشاد رنتي أدو قوة نكسن أو معلمين تيدا سيدا أي شيغين أو بقول كيو بقول كودة دا شايهيهد لكن رب سبحانه وتعالى وقت جد أنت سيوكيك قدر تنويد عضا لكن فلله الحمد لله بكم حسن محنكوير هذا إيشك نينكي فلكاس جيستي أو رنتي أو محنكوير هذا إيشك شلي بحصدي أيا محنكو جود جرنا حالي أودن سبتوا وحن محنكوير هذا عقب دان وحين قط أرين هذا عجيب بدن تليها قيبت قلبيد بوليس كقبل كبنادرة ياسين جني oo isna shir jiraayid ku qabtay saliga deegaanka la foole ayaa waxa uu sheegay in gacan ku dhiglaha loo gudbin doono hay'adaha baarista iyo sidoo kale kuwa sharciiga isla markaana laga qaadi doono tilaabo waafaqsan dilkii uu geystay hiba haddii murugada isku bedeshay waa ilaahay mahadiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dambiile jeelani aadan abaadir oo dib u geystay ama dilay oo u dilay mobile dirtiis hibe qaasi maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jibisay dugsiga sare ee dalka farxad ayay ku sugnayd laakiin wuxuu ugu bedelay murugo cidii dhashay hooyadii oo dhashay faa'iisa maxamed abuukar leeyraado oo caawa ku soo habeenada ku soo korisay agoontinimo wuxuu dhibaato ay u geystay asagu ayay la ilmaysay waxa dhibaatadaas oo dhan geystay waa jeelani aadan abaadir dhibanuhu wuxuu ku geeriyooday eelasha biyaha isbitaal ku yaala oo la soo xaqiijiyay la yiraahdo Raya Riyad Specialty Hospital dibkii u geystay Jeelani Aadan Abaadir Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabeelle eelasha biyaha deegaanka la foole ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed